mdaxhwaynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay maayarka cusub ee dhowaan loo doortay degmada barco mudane maxamed xirsi axmed iyo maayar ku-xigeenkiisa mudane suldaan nuux jaamac oo dhowaan shaaciyey inay labaduba ku biireen xisbulxaakimka talada haye ee kulmiye madaxweynaha qaranka ayaa ogaanka cusub ee gulaha deegaanka ee degmada barco ku bogaadiyey doorashadooda waxauna kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarinta degmada lana yimaadaan curin iyo dardergelin degmada loogu horseedayo barwaaqo iyo horumar xubnaha hogaaminayay golaha deegaanka ee burco ayaa dhankooda madaxweynaha uga mahadnaqay sida miisaan kaleh oo u qaabilay waxayna u ballan qaadeen inay ka go'an tahay sidii ay burco u gaadhsiin lahaayeen horumar waaraa iyago oo ka codsaday in xukuumaddu ay garab istaagto kulanka madaxweynaha waxaa kuu helinayey wasiirradda wasaaradda arrimaha gudaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiiga macdanta iyo tamarta guddoomiye kuxigeenka kowaad ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha hayadda qaxuontiga iyo barakacyaasha qaranka badra saabka gobolka togdheer qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada barco